wax ka yar 30 daqiiqo website aan ku dhisay ayaa rabaa maanta inaan kugula wadaago halkan haddii ay background noqdo. Saa ujeedid website u diyaarsan waaye technology ama software development iyo wixii lamid ah. Waa website micnaha service wixii waaye, khaasatan serviceka teknolojiyada ama softwareska apps-ka. Saa ujeedid website-ka soo jiidasha ayuu leeyahay, aad ayuu u Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib, maanta waxaa jeclaysayna halkan kugula wadaago website aan ku dhisay wax ka yar 30 daqiiqo. Wax ka yar 30 daqiiqo website aan ku dhisay ayaa rabaa maanta inaan kugula wadaago halkan haddii ay background noqdo. Saa ujeedid website u diyaarsan waaye technology ama software development iyo wixii lamid ah. Waa website micnaha service wixii waaye, khaasatan serviceka teknolojiyada ama softwareska apps-ka. Saa ujeedid website-ka soo jiidasha ayuu leeyahay, aad ayuu u qurux badan yahay. Qaybtan home-ka iyo wuxuu leeyahay menugiisa home, solutions, vision, program and more others. Qaybta home-ka ayaa hadda joogna by default. Haddii aan hoos u yara socdo waxaa ujeedaa explore now. I'm refresh and dhaho. Saa ujeedid marka ugu horeysa website aad soo gelisid wuxuu kusoo galaa animation yar ayuu kusoo galaa oo kaa ujeedaa. Animation kusoo galaa waxaas oo dhan. Saa ujeedid hoos dii aan u yara socono waa kaa. Qaybtan waa qaybta marka home-ka weeyaan. Ilaa qaybta ugu dambeyso aad u tegeysid oo qaybtan aad kala soo xiriiraysid yani qofka website-kaas micnaha xogihiisa iyo wixiisa aad kala wareysid. Micnaha waxaan ka wadaa haddii aad u baahatid xog ka mid ah ama wax ka mid ah oo meeshan ku saabsan inaa yani heshid ama meesha kala soo xiriiri lahayd tiimka website-kan leh, meeshaas contact kugu yaala. Haddii aan u laabano qaybta solutionska ah waa xalalka. Qaybtan haddii aan imaano saa ujeedid waxaa inoo yaalo service aan qaban lahayn ama service aan qabano. Our touch service, software development, data analysis. So we did custom application and development. Micnaha in software development in lagu sameeyo software in lagu diyaariyo, sidoo kale data analysis solutions in lagu sameeyo. Custom application development in micnaha application-ka wax lagaaga bedelo ama lagu sub application. Sidoo kale enhance your experience in micnaha kor aad u qaadid xirfadaada experience-gaaga. Hoos aan sii socono saa ujeedid qaybta sasay u dhamaatay. Haddii aan u laabano qaybta vision-ka. Qaybta vision-ka isna waa kana about touch website. Xogii ayaa ka akhrisanaysaa marka our journey. Hoos u soco meeting our partnership ama our leadership team. Haddii qaybtan programmingska aan tagno website-ka waa website aad u qurux badan waaye. Wax ka yar 30 daqiiqan aan ku sameeyay anuu aad ii soo jeetay run ahaantii. Saa ujeedid data analysis meeshan waxaa ujeedaa waxyaabihi micnaha aad soo dalban karid oo kale waaye iyo programmingska aan ku heli karno camal. Mastering web development and app ama web and app development. Details aqris u leeyahay marka hadda xooga saama sii gelinin oo yani information-ka waa aan soo yara koobay. Saa ujeedid cloud analyst for beginner, data analyst tools, and data drive decision making. Hoos usii degno xalahaas yara soo koobay marka. And then qaybtan more about it haddii aan tagno waa blogs ayaa ku jira. Blogskaas waxaa lagu soo bandhigaa yani waxyaabihii cusub markaas soo kordho ama website-keen aan ku soo kordhinay ama waxyaabihii cusub aan sameyn. Tusaale app haddii aan sameynay ama web haddii aan sameynay. Applications xogii marka inoo more about aan ka sii raacid blogs ayaa looga tagaa. Blogska marka xogihii markaas ku cusub meeshaas ayaad ka helaysaa. Waa marka faahfaahin lagu siinayo waa sii soconaysaa marka xogtaada akhrisanaysaa mid walba aad u baahatid oo ku dhibsan kartaa xog ayaa ka helaysaa. Haddii aan tago qaybta groups-ka ah waa teamka ama groupka group ahaan aad ugu soo biiri kartid ama soo geli kartid. Waa kaa haddii xoga la soo gudbiyo comment like waxaad ka soo bixin kartid ama falcelin aad ka soo bixin kartid.
qaybtan memberskana waa inuu micnaha member aad ka noqotid website-ka. qaybtan featureskiisa weli lama hormarin, insha Allah waa hormarin doonaa. qaybtan kale booking online, in micnaha online aad wax kusoo dalban kartid, sida web haddii aad u baahan tahay, app haddii aad u baahan tahay, and then coding fundamentals like and money ayaa meesha la saaray. marka iyagana hadda yani features badan ayaa ka dhiman meesha, haddii gudaha loo sii kulo xogna ma siinayo. na leeyahay servicekan weli ma diyaarsano, like interfaceka kore weeyaan uun si sax gudaha looguma dhaxayn. marka interfaceka sawjid aad ayuu u qurux badan yahay. wuxuu leeyahay hadda qaybta dalbashada boxka ayuu leeyahay inuu dhowr shayta u baahantahay in selection wada saaratid. okay, loginkaaga meeshan kuu leeyahay, and then profilekaaga aad geli kartaa, xogaa ka bedeli kartaa, like okay, oo iska saara umaleynaya gmailkayga, like gmailkayga waxaan ku dhihi doonaa continue, then waxaan ku tusi doonaa profilekayga insha Allah. okay, sida ujeeda hadda gmailkayga wuu ku xirmay, sida ujeeda meesha wax kasoo muuqdo waa sawirkayga, meeshan meel saar ayuu ku leeyahay. sidoo kale meeshan waxaa ku jira profile, my programs, my group, my bookings, okay, my wallets, my accounts. meesha marka xogahaas ayaa ku jira sida ujeedid. okay, waa hadda ninkan waa admin ayaa lagu leeyahay. admin waxay waa first one idida ku samayn kartaa, marka xogahaaga waaba bedeli kartaa, like login detailskaaga wax lamid ah waa bedeli kartaa, sawirka aad saartay waa bedeli kartaa, like everything aad u baahan tahay change ayaa ku samayn kartaa meesha kutid ujeedaa xogo cusub, qostis cusub ay soo geli kartaa. waxaan filaa saaxiibada inaad si fiican u fahanteen website-kan aad u quruxda badan oo aan ku sameeyey wax ka yar 30 daqiiqo. marka how aan ugu sameeyey aan kaasii marka warbixin yar. waxaa isticmaalay AI tool ay leedahay website-ka loo yaqaano Wix. Wix waa sida WordPress oo kale waaye. okay, WordPresska waa ogtihiin waxaa lagu samaystaa website-yo oo inta badan wuxuu xooga saara website-yada ganacsiga waxyaabahaas. sidoo kale Wixiga waa sida WordPresska oo kale, laakiin aad buu ugu fudud yahay. sidoo kale waxay leeyihiin qaybtan Wix loo yaqaano ama website-kan Wix loo yaqaano, waxay leeyihiin feature AI oo hadda dhow lagu soo daray oo marka kaa caawinayo haddii aad u baahan tahay in si dhaqsiya aad ku samaysid. aniga hadda marka waxa tijaabada ugu jiray ma ahan manualka, waxaan isticmaalay qaybta AI-ga. AI-gaas ayaa iga caawiyay markaas i weydiinaya su-aalo yaryar, wax maxaa u baahan tahay, website-kaaga noocee ugu baahan tahay, magac noocee u bixinaysaa, surface aad bixinaysa muxuu yahay, wax lamid ah. kadib waxyaabihii adiga markaas aad u baahnayn ay iska bedelaysa, like emailiskaaga oo kale inaad ka dhigatid, like inaad ku xirtid social media. ani hadda meeshan click aan ku siiyo youtube-kiga ayuu geynayaa, sidoo kale click haddii aan ku siiyo facebook-kiga ayuu geynayaa. marka yani waxaad u baahan tahay ayaan markaas ka dhigan kartaa. saa ujeedada caaqil technology ayuu keenay, waa my own YouTube. okay, haddaa u baahan tahay tiktok, like click ayaad ku siinaysaa, tiktok iyo direct ii geenayaa. marka xooga yaryar ayaad ka bedelaysaa marka oo aad ku qurxinaysaa oo keliya, yani meesha aad u baahneen saan ugu baahnid saan igaaga dhig, saan ugu baahnid saan igaaga dhig, wax lamid ah. saa ujeedada this is my tiktok. okay, my tiktok account. saa ujeedid xoogaas soo bandhiga. marka AI-gaas ayaad isticmaali kartaa oo si fudud kugu sameynayo. loogadana waan saartay tag website by automatic website ugu farikaa. magaca marka maxaa u bixinaysa buu dhahaa kan anaa soo bedelay, asal magaca kale ay ku kunaa, then change ayaan ku sameeyay, xaafad technology ayaan ka dhigtay. sidoo kale wuxuu leeyahay multiple devices in lagu kici karo sida mobiles iyo computers. saa ujeeda hadda qaybtan hadda waxaa ujeeday waa computer ama desktop ayuu micnaha view waay, kan desktop view waay. sidoo kale marka wuxuu leeyahay mobile view ayuu leeyahay, device mode ayaa loo yaqaanaa. saa ujeedid kan waa hadda desktop view waa desktop side-ka waay, kan waa mobile side waay. marka switch ayuu ku leeyahay, desktopka soo bedel, mobile soo bedel. marka saa u aragtid qaabkiisa meesha marka hadda ma samayn doono motionkii waxyaabihii ma samaynayo, sababtoo ah waa meesha editing aan ku samaynayo waxaan ka bedelayo waaye. mobileka markaan ku dhufto marka wax motion ma samayn doono,
like marka website online la saaro as a mobile ahaan loo soo searchin gareeyo marka waa macquul marka inuu kuu sameeyo loadingkii iyo waxyaabihi kale u baahned hadda marka waa kana qaabka mobile ahaan sida ayuu u diyaarsan yahay sida ujeedadiisa waa ka marka wax oo hadda cilad saasi kama jiro like marka adii as computer ahaan aa u samaysid ama desktop ahaan uu kugu hagaago waa imaanaysaa qaybta mobileka wax yar isla dhexgalaayo waa habeynaysaa waa hagaajinaysaa and then caadi ayuu kuu noqonayaa sa ujeedid hadda saas ayuu ku meelaha waxa ka halaa wax weyn maahan like in labadan oo kale isdhexgalaan laga yaabo ama isu dudul koraan kadibna mid waliba baa qabanaysa positionkiisa ayuu celinaysaa like sida aad maxaan lahay adoo word isticmaala oo kale wahay drag and drop waaye waad bedeli kartaa waa weyneyn kartaa waa yareyn kartaa like position kartaa ugu bedeli kartaa marka aad ayuu u fududayaa kan saaxiibada waxaa filaa inaad wax badan ka faa'iideen haddaa ilaa halkan ila soo gaarteen fadlan ha iloobin inaad channelkaas subscribe dhahdid sidoo kale videogana ha like dhahdid si meel dheer uu gaaro saaxiibadan ugu faa'iidaystaan una sii sheerganay saaxiibadada insha allah intaan gaarayno videogan video ka xiisa badan waxaa idin leeyahay saaxiibayaal nabadgeliyo bye bye